walaalayaalow meesha maa ku gubti walaalahayow ii soo naxariista ilmahay waa iga dhammaadeen shantii ruux waa iga murugtay lix ruux waaye waa iga dhammaadeen meeshaana kaligay fadhiyaa wax walaalka islaameed leen ku noolahay walaalayaalow meeshaa waa ku gubti halii dhiso halliiga soo haleelo waa hooyo 80 sano jira waxaana lagu magacaabaa maama bare waxay ku nooshahay xaafadda kulmis oo ka mid a xaafadaha ku yaalla magaalada jawhari caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle guri ka samaysan jingad oo 4 mitir oo iskuweer ah ayay nolosheeda ku qaadatay in muddo ah waxaana gurigani uu ku hayaa kulayl ba'an ma jirto cid iyada baxnaanisa oo ay haysato marka laga soo tago dariska oo markaasi la soo gaara cunnada ay iyagu karsadaan waxay ii sheegtay inay la'deen carruurtii ay dhashay sidoo kalena aanu jirin walaal iyo ehel kale oo ay leedahay hooyadan hallii soo haleelo hallii soo gaaro meeshaa waa ku gubti walaalahaygiiyo muslimkaygaan ku noolahay ilaahay wixiis idin dhiibay idinkan ilaahay hallii soo xasuusto hallii soo damoodo meeshaa waa ku rafaado haay waa ku dhintay shinkahan gunka aan ku jiraa daash madaxa gashta male meeshaan waa ku dhintay waxaygii waa dhammaadeen walaal maleh waalid maleh wiil maleh waa laisdaba kacay dhukaanka hoosaa lagu aruuri meeshaana fadhiyaan kad wadanahay socod ahtee ma socon kari akhalkiyaasaa iskaga jiraa waa ku gubti hallii soo naxariisto walaalayaalow waa idin duceynaa raashinkan wax ii kariya malaha muslim islaameeda isiyaa ii keeno muslimka didoon ku dhex noolahay muslimkan diriskan hayaa ii keeno aa isiiyo maahan raashi ma karsadii muslimkaygan ku noolahay aa ii soo adeego haayo hallii soo gaaro reer odayow meeshaan waa ku gubti maga allaa tihiin maga rasuulaa tihiin owlaadayi waa dhammaatay walaalahaygana waa dhammaadeen waa duuduugi walaal male wiil male meeshaanaan fadhiyaa caruurtayga lixaan dhalin lixdoodan waa aruuri lixdoodan waa aruuri wax ii jooga male ilaahay subxaana qaadirkii islaamkayga ma ogeyn wax kaloo ii jooga male maama bare ma awoodo inay saxarada iska dhaqdo ama iska daahiriso sidoo kale ma awoodo inay cunnada kariso waxaana ay u dhaxaysaa inay fadhiisato iyo inay tagto joodariga ay jiifato iyada oo garguuranaysa waxaana ay ii sheegtay in dariska un wixii iyadoo loo dhiibo ay u dhiibato si ay cunno ugu kariyaan raashiinka de waxlii keena muslimka u dhiibanaa jikadayda ay ugu rogta waa iskiiga hadaafa maya kortaago ma jira saan u fadhiya iiga bas shaambaydaata bii marka soo geji kari waa liiga soo gelina alaabtay waa lasoo ak dhigaa ma omaana joogsi ma jiro meel haddana ku gurguurto madaxan dhigtana malwaaka saana u gubta hadana oraxdan waa sii dambaysa saana u gubti hallii soo taliya walaalayaalo waa idin faataxaynaa meeshaana ku kaduuti walaal male wiil male dadkii caradanka hoosaa lagu aruuri aruuri meeshaana ana kaligay joogaa liiso ka codsanaa in wax liisoo dhiibo oo meeshaana liiga sameeyo aan codsanaa maama bare ayaa ka codsatay walaalaha muslimiinta ee ku nool dunida inay garab qabtaan oo ay siiyaan wixii ay u awoodaan waxaana sidoo kale ay dalbatay in laga bedelo guriga ay ku jirta hadda oo ka samaysan jingad aad u kulayl badan waxaan ka codsanaa in wax liisoo dhiibo oo meeshaana liiga sameeyo oo ku gubti ina liiga sameeyo oo waxna liisoo dhiibo aan ka codsanaa waxa liisoo dhiibo meeshaana ku jiraa muslimka baa u dhiibto waxa liisoo dhiibo saasaan ka codsanaa meeshaan haliiga toosi waa gubti alahaasaan ka codsanaa walaalahe